walaal waxaan la yaabay naagta la dhaho fartuun balbalaar. Horta xagee ka balbalaarantahay? Balbalaarku waa badan yahay, dhinacay ka balbalaaran tahay inaa ogaadaan rabaa. Na isa soo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtay qurux badan maantiin wada salaamay. Madax korkiisa isaantay maasha allah. Saxaabta qurux badan jacdii maxay wadaa haddii? Jacdii waxa u bartay inay bordhagtiini soo geliso mar kasta cusub. inay idin soo gelisa u barteen jacdi bri waxma idin soo gel raal noqo saxaabtiyo qurux badan mar kasta waxaa jeclahay inay garabkiin taagnaa inagana garabka ee taagnaatiin maasha allah waa idin jecel igu qaaliyaatiin maasha allah istalo jacdi maanta maxay daahi ka qaadirtaa jacdi waxay daahi ka qaadataa faranka iyo maxaa ka dhexeeyo horta balbalaarka waxa ka dhexeeya kuli anaga ma garna aykar lafagiri waxaa la aykar la isku jiyaa minta aykar lafooda la isku jibinayaa anaga waxman aykar dhexdhexaada kanahay laakiin waxa ka dhexeeya fahmi waaye maa faranka wax loosaa horta balbalaarka inta ka balaarantay dhexda bal balbalaarka la dhahoe intay ka ballaaran tahay aan rabi la ka ballaaranta ma arkin laakiin balbalaarka dima uu noqon karaa qofka samaacin la buuxo jecel yahay ayada khaasatan laakiin magacaas la baxday farta balbalaarka maan farankana biryani waa saaran tahay tiktok waa kishinta maan faranka wallahi bilaa caadi matid maama taageera tahay maasha allah horoos waxaan ku leeyahay farta balbalaarka sidoo kale walaashayda qaalile waa jeclahay waa goor soomaaliyeed maarta fankeeda aan xiiseeyo iyo barnaamijyada ay soo geliso maasha allah gabdhaheena qurux badan soomaalida ee aad iyo aad aan u jeclahay maasha allah talo jacdi maxay wadaa intaas degdegto maxay wadaa leedihiin malabkii lagu celiyay 3 days lagu celiyay anigoo asxaabta qurux badan waan idin jeclaa maasha allah marka asxaab waxay ahaa malabkii 3 beer lagu celiyay maasha allah malabka 3 beer hadda cunto maasha allah waa ku celiyaysaan kulan qurux ayaa ku soo laabanaysa cunugan naska caana iyo helaya maasha allah lagama sheekeyn karo arkisiin waan heer gool waxna ku dhiwaayo maasha allah arkisiin malabka cayilka waaye insha allah marka aan soo saarayna asxaab meesha kale xiriiraysiin hadduu ilaahay nafta nagu siiyo dhammaanteena malabka 3 days da cuntada ku dhego ku cayilaysa maasha allah anaga soomaalidan waxaan naqanaa laakiin bahal waxaan isku wadayna laba beri amaa cunaynaa laba beri kadib waxaan dhinana macayilin maxaase maxaa qaldan soo waxaa la ramaga wax cunaysa horta inaa isku badilaan rabaa laakiin waxda isku wadayn waxma ku tarayn laakiin inaa isku wada isku day weyga daawadadan ku dhehe maasha allah jirka ismud iyo ku noqonayaa cunugaada caanuhu ku helayaa quruxda ayaa kaa muuqanaysa maasha allah wuxuuna ku siinaya dhaldhalaal qurux badan ayuu ku siinaya maasha allah malabkan waa heerbool waaye waxna ku dhibaayo wuxuu soo maray caafimaadka wax dhan wuu soo mara maasha allah waa arkiisiin wax kasta caafimaad ah wuu soo maro malabkaniinta asxaabay waan idin jecla sida qurux badan markasta ila socotiin marka asxaabteeda qurux badan arkiisiin malabka hadday maama xaamila laakiin ma cuni kartay cunugada 2 sano 6 sano jirin ma cuni karo 5 sano wixii ah wuu cuni karaa maasha allah ayuu ku noqonaya cunugu ku cayilayaa wuunuku ku bacaya jirkiisana wuxuu ku noqonaya maasha allah qurux aan lasu koobi karin ayuu noqonaya maasha allah malabka inaba caadi ma asxaabay aniga arkiisiin aawu cuni saan u dhalaalaya ka waran mahadi ya jacdi waxa leedii maxaa ku dhalaashaa maxay cuntaa maxay dhaamanka uu sii weynanayay maalinta maalinta sii dambaysaa ya ani horta wax kale mistaan saa malabkan kal ilaaba cunaa dadka waxa ay macmacaanka kal ilaa ku jeclahay maama uur la hadataa ma cuni kartid cunug yar hadaa haystid masiin kartid laakiin haddii cunugaada maarta banaanka joogo adina aad tahay umul waa cuni kartaa maasha allah cunug wuxuu ku siinayaa naaska wuxuu siinayaa caano badan iyo leeyahay maasha allah cunug fitamiino iyo ku helayaa oo maasha allah aan la soo koobi karin qurux badan jirkiisa la cunaa cunuga maasha allah caano badan uu ku helayaa cunugaada lagama sheekeyn karo balka saxa marka saxa ay arkaysiin naag uurlan ma cabi karto cunugada 2 sano ma la siin karo waa arkaysiin laakiin maama hadday dhashay oo kale cunuga wuxuu helayaa brotiin fara badan uu helayaa oo ku helayaa naaska caanaha maasha allah ayuu noqonaya cunuga ku kubcayaa qurxa adduunka ku noqonaya kule maxay ka faama faraka maqanna hadii arkaysiin baasha waxaa loo talgalay wiilasha wajiga madmadowga harax ka saaran waa shaambo waa wiilal badan isu dacwado dhan jacdi anaga maxaa noo keentaa 90 ku xiran anaga noo dacwanaysa ama anaga wax noo sheegaysa ma arkeen wax noo faa'iidaysa waa arkaysiin wiilasha qurux badan ee ugu xiran baashaan baleeya waayo arkaysiin ya maan jeelallaa caadi ma ahan waxay uran tahay maka oo maarata haara iyo waxa isku artid fimana isku arti oo kalena masha ay ku kaleen garanaysa wejiga qurux ayay kaa dhigaysaa lagama sheekanka ayada naagna waa lahaya oo energiga waxaas uran dad badan ay wejiga energiga ka qaba wejigiisaan waa wejigiisaan uu noqday waa arkaysiin tanna waa naaga tanna waa ragga waaye labaas xaban oo dhiigi faa'iideen asxaabta qurux badan idin jeclay sida qurux badan aad markasta ii taageertiin oo qurux badan yaa layga qurux badan ay u saartiin kal ilaaba idin jeclahay mishiimihiin waa la keenay hantay dhamaadeen arkiisiin mishiimihi wajiga waxaa kumarsan kartaa kareem hadaa haystid hadaa haystid nafaqo waa kumarsan kartaa maasha allah way xirxirin yihiin weli waa idin fara ani ani waxaan jeclahay inay qancinka wax ii sharaxayo dad baan aad jeclisa wax sharxisa jecelna waxaa waa dadku waa qancisaa waa kanaa maa qashay wataa fiiri shan shay ay wataa arkiisiin gacanta ku qaban karo gas kasta meel gataa la yaaba gacanta ku qaban karo asxaabo oo madoban aado gas gacanta deetana kareem ku masanaay arkisiin shan xabo ku xisaabsan shan xabo arkisiin oh my god
شن حبوا كحساب سنيا وأركي سنيا ملنا شن حبوا وشيء هواي شن حب مت أيام مرفوع ما بشان إسا أوجي كدلي إسا أوجي مسات اللي كنا قنايا مت أبرش بقلا جاهزة ما شاء الله وحني جسند دائما قيم إدرا لجلي بس ما دائما تيا سحبتي ذا قرح بن يوتيوب هاتا رارت توك هاتا وحين كسين دانا قيمة نيرة لجلي مركز تروح حاجة علي تال جلين تينا يا قرح تين إنه أتاجنا هذا مركز سيد قرح بيني أنا مركز أي تاجتين أو سيد قرح في إسم سيد أي مشي ترتين ما شاء الله منك ما تعلنا سحبت قرح بن رح كل مشي كسين أركي سين وأفلح وبارك أحب قسنا سعانو جيك لنا يو مرسنا سا ما شاء الله بحب قسم سين بروتين فرب بدن يو قسم سين هاي والله كل شيء كان سحاب إنه بعاد ما هم علاقة هذا أنت أسكو مرسدة أما لو قاعد عن تذا أقولي أير فرسدة وراي وراي لقى ما شيء كان كراكو داي قرح أي نقاس الدبيع قرح الدبيع يكسر وقرح بدون ما شاء الله إيه لقى ما شيء كان كرسح ما كرسح في عنق عم هذا إنه ما كرست أو وجي هذا كويس ده الله وجي أدي اللي تد ما كرست أي واحد مرسد ما شاء الله يعني نقاس قرح أي نقاس واحد قال عندنا من كخمسين بهلا أسكو عارفين لأنه ما شاء الله أسكيرين هذا مؤتسين كان ما هو رجع واي قرح قصينا يا شم بيرجع كان مقوى هذا سكوب بيستوى ده قرح ده أنتم قوي ما شاء الله لكن مش هيك برفون ما كمار ميسا أنا سوق جوا سا إنه كعين كوفا يا صحي تتسوي عين لا ما كسر إيش رجع برنامج كاس سبسكرايب إسارة يا جعلة إيه كاس تجمع ما شاء الله سيدا قرح برئيس رويسين في يوتيوب تسوي وإذا كبت عنا سحات قرح برني وبرمك استوى والكثير كنا ومن أيام كفرن بالك حلو استعماله مركا قوي استوكل انت اسكو في نساء حوايا اسكو في نساء سدح مر عمل اسكو في نساء مركا حير نساء ما شاء الله مركا مقال مرسو رقليا وحاس ليس بسم الله معنا ياك ياك هاي معايا معنا حلا ليا عرفت كاسو بعيس على ليا بايا كاسو عرفيس او مركا قف اجمر استوكل انت عرفت طبيعي وما شاء الله يولي هي اكيد كان ومن واي كان مان واي ما شاء الله مان يبا من واي لو أتكو قادم كرتا هداني إنك فرندس أتين وقادم كرتين لبدينا هدي كل جا أتاي أو نك أتاي نح قادم كرتا هو من قادم كرتا هدي كل جا إسكابل أتاي إسكابل إردك ويا هاي فح قادم كرتا من أي قادم كرتا ما شاء الله وعارفين أكل ويل برا إسود عمل جعبي أنا والله بلا حيرين وأنا كسيح حتى والله لي معاني مركز لو كنت أجرنا وكجعلنا هاي من إنك سيح ولا ليه وإذا جعل ويل الصومالي يقول حرم وح إذا جعل كل إيه الله إذا جعل هاي يقول حاتين قالية ما لحقوا كيس إسارتين قبلها بس يقول فائدة وحاجة على ما كستف ويلش يقبلها هو وحاجة يسميهن ويلش أنت بدل لك وإذا عيانا أنت سوى عنا جعدي أنا كم أرن ولا لي معني أنا واحد كان وعارف حاجة ما كست حاجة عليه أما هذا ويل سومالد أما جور سومالد أما هاي سومالد هاتو هدو إسلا وجي جاز سريت يا كلام الله صار هملاي أيام كوكين وعارف سا هملاي الله باش أنت عارف كيس مستوحى وفي عندك بجسدي دله أي زائد وفي عند هاي هملاي أيام كوكين وعارف سين waxay idin kisin dambana qiyam idin raali geliyo marka sax idin taagina oo taaginaay ina quruxdiin aan ka shaqeeyo markasta sa isku quruxin leedeen sama aad dabiiciga xaj u soo jiidan leedeen xaj in soo jiidan magno baahay mugta xaj in soo jiidan way qasab baa taas war kuma jiraan ku dhaxaj in soo jiidan marka sada soo jiidan kartaa quruxda la sheegana ma ahan wax oo dukaan lagu soo iibsanaayo ma ahan quruxda la sheegaa xaq aan isku hees waaye hadii way ila tahay ilaa dadka dhamaadata ina gacanta isku hayso markasta soo hada gacanta isku hayso waxa waaye markasta qurux badnaanaysa facad kama leeyis laakiin taas dhalin kawan laba dhalay iga dhaafiya qayb saacadan ka badan wax kala maribi madii ka tagas beer Soomaaliya tahay waxa harta ina si noolaatid hada ilaa ina nasho ku ogeysiin taas intina waxa harta ina si noolaatid cadawgaad u noolaat markasta iyo horumarkaad u noolaat yarta waxa isticmaali kartaa alaab dabiici ah isticmaali kartaa sida aflex kubci cream oo gel aflex beauty care كبعي كريم أدلاندة أفلح بيت كيا وأعرفين ما شاء الله كان لو إذا أفعل قبلها ويجي سليد اللي أو إذا ما كنت جاتي ويجي سليد كم وقتها ما حسمينا وحسمين كرتا وحتى كعطى يسقى قوان كرتا وحمر سكرتا هي ملايو كبعيها قسم سليد كبعي كريم أدلاند قسم سليد كان دعار واي بقى في سيد لو كحلوت كان ويجي وقلل كأ وما كنت قط حاك تيج منا أكل لو تلقي كسبح يالبني وترعي بقى في سيد بس في قسم سليد أفكان دواي يكوكرات dadka wajiga qalalka waxa loo talgalay wajigooda taagma marka ay qabistaan ama ay dhaqan ama ay wees qaataan bo wajiga taagma oo qolofta marka soo ridaay waxa loo talgalay kubciye cream original arkisin hadda aad isku qaadta ku dhaxsha ma shaa wajiga wuxuu noqonayaa qurux iyo noqonayaa ana hadba xal nuuray waxa way aflax ayaa marsaday ma shaa wajiga ibariga aflax oo kasba santimir iyo chocolate iyo aan kasba san ayaa marsaday markasta samarsay dukaan kala aanu i furan yahay custom keen oo kula ligeliya xanda marsada wajigay gudoo ma keenahan inta ku marsaa wad haawani kasu xajal xaq bin adag eh ina markasta raali geliyo kasta dad oo qaali ah soomaaliyeen madax ka isa isaarta ma sha Allah
sida qurux badan aa markasta ii taageertin waa idin jeclahay sida subscribe-ka ii like ii share ii commentiga ay uga sii inta soo boqol la haysta maasa alxamdulillah iniga iga siisay maasa iyaha iga sii like iniga iga iga siisay waxaa sii rabaa ka badan inaa ii heli kartiin soomaaliweyn ba badan taa inta soo milinatiin cadaan ku is caawiyaan caawiya hadda soomaaliya anaga walaalihiinaanahay waa idin jeclahay markasta madaxka kasii isaarati mashallah saxay fiidio fiidio ku xidigo insha allah next video ayaa balan noo ah haduu ilaahay nafta nooga simo waa idin jeclahay xatiin dadka ugu qaali ah madaxka kasii isaarati bye bye saxaabtayda qurux badan.